هرت مقعي هو عبد الرحمن عثمان ان فرقلنتا اي تبوت كهيسو دلك الصوماليات ما مدح بنينا الصوماليات ومد عادي ادو غلطان وحنا ويه دد صوماليات ولالدين وحا ويه تبوتي واقي مستعمر كهيستي وإلى شيء دوا تبوتي أيا الأورينتي ما أنت نيجا فوقي دوا تبوتي من أوران كرنا مايا وهذا الصومالية الصومالية إني ما أنت تبوتي فرقلن كل سماه سا وشيء أد يأدوهم صومالية الكوم أحسن صومالية ما أنا حين وهو يفرح إنك قاعد دوا أحسن تبوتي وأحسن تبوتي عي دليل ك كقاعد أي وعي معارض يقولون غنى سا صومالية هذا واحد لا يا أنت يا رن صدودو daro alaab ay nahay fariganta jabuuti haddeeso wixii dhabato filanaysa soo bandhigto jabuuti oo aan la arko waa tii shirka cabta lagu qabanayay waa tii dawladda markaa ay dhaleenaysay shirka ay lagu qabanaysay jabuuti waa tii marba taagnay ismaaciil cumar geeli maanta inuu faraha laga qadan jecel lahay wallahi runtii horta soomaaliya waa dawlad oo wadan wadan qaran ah waaye runtii anigu ma qabo in oo fariganin lagu sameeyo oo qarannimada soomaaliyo ma taqaan la fariganiyo arrimaha soomaaliya masarka soomaaliyana waxaan qabaa inaan dawlad soomaaliya loo daayo dawlad soomaaliya runtii dawladda jabuuti waxaan ahayn dawlad walaalnahay oo soomaali wax badan u tartay oo howlo badan u qabatay runtiina hadii hadda dawladda ay ku eedeysay in ay ma taqaana fariglinta qayb ka tahay uma u malaynayo laakiin hadii jirto waxaan leenahay madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle dumada soomaaliyeed maxay abaal ay ku hayaan wax badan u qabatay abaalka qabatay hadda ma taqaana abaal dhaal ha noqonin ma taqaanaa macnaha sidaa shar u garab daagnaad shacabka soomaaliyeed in hadda u garab daagnaad aan ka rajaynayna insha allah jabuuti oo aniga oo muxuu ahaa meel xul naga taalo dalka naga soo gaaro waa jabuuti oo gurmadka muxuu ahaa uu soo gurmaday in hadda muxuu ahaa waddanka ee qasto maskaxdeeda raay ahaanteena muxuu ahaa waa geli weysay jabuuti waddanka qas ee ka wado marka inta qas muxuu ahaa oo ajnabi wadaan waxaa keenaa sababtaas siyaasiinta iyo madaxdii oo isku xirneen waxaa lagu badbaadi karaa siyaasiinta isku xiran iyo madaxdii isku xiran ya oo muxuu ahaay oo madaxdii oo isfaantay oo doorashada muxuu ahaay isku faameen muxuu ahaay shisheeye lagu badbaadi karaa kolley aniga wadamada shisheeye aan ugu horreeya oo isleeyahay waddankan horumarkiisa diidan maxay tahay waxaa isleeyahay aniga sida imaaraadka oo kaleeto iyo kenya maxay tahay aan u aragnaa waddankeena anaga inay burburinayaan oo weliba noola soo adeegsada dad annaga maxay tahay oo walaalaheena oo nagu dhaqan oo nagu diin ah oo maxay tahay oo maanta ka fiirsanaya in yariis oo la siiyo ayagoo waddankooda oo wax walba oo waddankooda ay ka heli karaan haddii ay nabadiisa iyo dowladnimadiisa ay ka shaqeeyaan oo waddankeena oo maxay tahay oo wax walba aan ka heli karno kheyraadka uu ilaahay na siiye aniga haddii aan u dhaqaaqnay siyaasiyiintayna u dhaqaaqaan inaan wax walba shisheeye oo kasyar oo nasoo siiya annaga aan ka badan aan ka heli karno waxaan horta aan ka xumahay in dowladaha jabuuti iyo kenya ay ka soo horjeestaan ay dowladdeena soomaaliyeed ay faragelin qaawan ay ku sameeyaan taas oo aan ka digayo inay shacabka soomaaliyeedna inta isku tagaan ay ka midoobaan ay weliba u mudaharaadaan ay sameeyaan inay soo caddeeyaan inay soomaaliya mid tahay oon san dowlado kale iyo faragelin kale aysan soomaaliya u baahnayn ayaan caddeynayaa ma fahanta waxaan rabnaa inaan annaga dhan oo wada mid ah oo soomaaliya oo wada midaysan inaan arrintaas ka wada hadalno waxaan u hadlayaa kooxaha nimanka waxaan ka hadlayaa maamulada nimanka waxaan ka sheegayaa oo siyaasiyiinta waxaan weydiinayaa inay madaxweyneyaal kasto kii kastoo la keenay inay garab istaagaan oo ay mid noqdaan si ay uga baxdo meeshaas in ay imaato dad mataqaana farangelo shisheeye inay meeshaas ka baxdo ayaan weydiisanayaa premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier